نبدا وديال ميل كاستو دوني دافيد ان نغلا سوتان كوسو دواده وركه تي في سومالي كابل او خيلغان ايدين كغا يمانيا خارنتو كولياي مغالده مقديشو وحان ايد لا سوتسين دونتا انيغو ايان عثمان حرسيه قودبده وراركينا اوغو دور كورونا وحا كاميدا وزارته قرشينتا قرنكا سوماليا او شيكتا اني فرصده شقاي او ابوري دونتو دالينيردا سومالييد اي خيلغان كا تاريبيا دالكا afayenka xisbiga u xidhiya qaar ka mid ah xogayaasha xisbigaasi ayaa waxay si wada jir ah uga jawaabeen hadalle eedeyma oo musharax madaxweyne xisbiga u xid Jamaal Cali Xuseen uu soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga u xid injineer Faisal Cali Waraabe magaalada Muqdisho ay ku soo badanayaan caruurta da'doodu 3 sano jirka tahay ee wax ku barta goobaha lagu xanaaneeyo caruurta gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo maanta gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan munaasabad lagu soo dhaweynayo musharax Maxamed Cabdullaahi Toolman oo doonaya inuu ka mid noqdo musharaxiinta baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada London qodobadaasi iyo qodob kale ayaan idin kugu haynaa warkayagani balse qadar raxaysiisa markala kulanti wacan wanaagsan kuna soo dhawaada warkeena oo fidsan wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliya oo sheegtay inay fursado shaqo ay u abuureyso dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligan wadanka ka taariibaya warkaasi waxa ino haysa wariyaha Aamin Cusmaan Xasan kusimaha wasiirka qorsheynta ah wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya professor Cabdullaahi Sheekh Cali oo wareysi gaar ah siinaya Somali Cable TV ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya looga baahan yahay inay hakiso tahriibka dhalinyarada ay halis ku galiyaan naftooda waqtigana ay muhiim tahay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed wacyigelin iyo hadal la deeqsiin karin qulubta daayarta وأنا فهمت لكن وحقبت في مرك وحوي مرك استنوا وزارة وشيء ترتي وأنا لقاته مع لأنه وضن كوحان وقاب سنة حضورون وقول كيف تشري تطبات شعبي الصومالي وهذا اللي يرو وكلنا هو هذا اللي يرو وددتي للربيعين أي ما أنت وضن كان فأنت كل جان كشقيا irti lowri aan xukunkiisa magaciisa anaga wadayaashayna waxa ka tageyna meesha ma joogin mana dhici karto marka in la yiraahdo waxa tihiin madaxdi darrinta kaliya taasu waa hadaf ishee kow wax qabaday ubaada dhalinyarada in wax la qabto ayuu baahay dhanka kale wasiirka ayaa waxa uu xusay in wasaaradda qorsheynta qaranka xukuumadda Soomaaliya ay wado diyaarinta qorshaha qaranka dhawaan la soo afjari doono iyadoo muddo dheer sano kadib dib loo soo celiyay sharciyada qorshaha qaranka Soomaaliya wuxuuna intaa raaciyay wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga in wadanka bulshada ku nool 75% ay yihiin dhalinyaro wasaaradda qorsheynta qarankana ay door muuqda ka qaadan doonto horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed qorsheynta qaranka in la sameeyo waa waajibka wasaaradda qorsheynta wadankan wuxuu soo maray waqti badan santo sutin sano ku dhaw qorshe la'aan dalka inuu iska socday waa ahayd wixii la hindisay mar waxaas maxaa ka yeelaa si tala iska shakhsi ah taasna waxay keentay wadanku inuu hore u dhaqaaqi kari waayo xaq horumarinta siyaasadda rag baa ka shaqeynaya oo siyaasadda ka shaqeynaya waxaanu ku shaqeynaa wadanka sidee lagu horumariyaa ayadoo ay saldhig u tahay siyaasadda guud ee golaha wasiirada ee gooyaan baarlamaanka madaxweynuhu raalli ka yahay أمين عثمان حسن سومالي كيبل تي في مقدشو أفينك جودة حسب جوهر دي قار كم ده حكاية ياش حسب جاسي أي واحد سوى ده كتير وجد شوابين هذا لا أي ضيما ومشرح مدحوين حسب جوهر جمال علي حسين وأسوأ شيء دي قدومي يا حسب جاسي إنجنير فيصل علي ورابة وركن واحد مجلة ده هرجيس ينوع صدري وريه أنا فيصل آدم فيصل فيفا shirka oo dhan jiray deesida oo dhirka ugu qabteen xarunta guud ee xisbiga siyaasadeedka mucaaradka oo cid oo ku leey magaalada Hargeysa afayinka guud ee xisbigaasi Maxamed Xasan Shabaash hoggaamiyaha warfaafinta xisbiga oo cid Yusuf Kaysa Cabdullaahi iyo sidoo kale hoggaamiyaha arrimaha gudaha iyo xiriirka gobolada ee xisbigaasi Cabdiqani Salaf ay waxay wada jir jawaab uga bixiyeen hadalo lid ku ah gudoomiyaha xisbiga siyaasadeedka mucaaradka oo cid iyo sidoo kale sida ay tilmaameen xeerarka xisbigaasi oo ka soo yeedhay aqoonyan Jamaal Cali Xuseen iyo xubno kale oo dhawaan gudoomiyaha xisbiga oo cid u shaaciyay in xilalkii laga qaaday saraakiishan sare ee xisbiga uu hadlay waxa ka mid ah hadaladoodii saatan isa akhri waka en waqodob ku horreeyay in u sheegay jamaa gudoomiye shirkaana ka aha
وشروين يود بي حسبي أنا أقدم يكا مركو يقول تلماما يو حبين قولها نحيئة كل مياقة أو حسبي قوعي بالبرنيسة مركو يقول تلماما يو أما الله صادرة معقرنا يسابين أبورك عدنا وحلقاء قبن واينا أنا إيه تهلا وحيك تهلا قصانك قبحيا تكلاو حنلي هاي جمال هديو دعوت جينيو ان اسمرديغانتو دعوت بان ميل جينيا يا مالين ولا بس حافظان فدياهو امدان عايا وميدان غولو دخا كو عادون دادو وا اور كيراله لا سو ديرتي للمسؤول ام رشحي او حزبي قعود كدونيا و سو دخ فريستا ديار بالوها اصحابتي اذا فديده يين كلو مقلب ديار بالوها افكي سو قف ولبا ku doonta jabaan oo halkiis uu ku yar inuu soo dhex fariisto ila iga qabta hadii gudoomiyay sayaan xaq wuxuu u lahaa mas'uuliyad inuu muujiyo oo dhex yimaado ila waardeeyga qabta gudoomiyaha hadaba waxa ayaan daraa iyadoo aan ku jirno diwaan gelinta maanta waxaan ku jirnaa waxa weeye diwaan gelinta gobolka Maroodi Jeex hawlaha xisbiga kormeeraan ku qoranay muraaqibin baa dalka ka jirta naqaala baxaya ورلا تكون دولار بكو بحال مراقبينتي مي حقي جوغان قولان مي بقالا هيا بخناي يحس بغا سي بخي ملي لا وايي ايغا ما هين ما هين لا يمك سدا يمك با انو لانن ماركا ورن اولان ogay warfaafinta xisbiga siyaasadeedka mucaaradka uu ciid Yusuf Kaysa Cabdullaahi wuxuu sidoo kale daboolka ka qaaday in haba yaraatee aan musharax u ahayn xisbiga uu Jamaal Cali Hussein isaguna ogsanaya qodob ka mid ah heerka xisbiga shir weyn aan caadi ahayn moodci hadaba Jamaal u raa musharaxnimadeeda waa la baahliyay kan waa heerka xisbiga aanu hayna kan waa heerka xisbiga heerka xisbiga iyo heshiiskiisu way wada socdeen in mar wax laga wada bedelay hadoo shir weynaan caadi ahayn qolo dhaxdeen ma bedelo xeerka xisbiga heshiiskana wuxuu galayaa xeerka xisbiga wuxuu 400 baan qolaha dhax ku heshiin 400 kiis qolaha dhaxmi halkan waxa ku yaalo 406 kiiga ansixiyay waxay ahayd in shir weynaan caadi ahayn la qabto oo heshiiska lagu ansixiyay heshiiskina ma aanan qaban ilaa imak sidaa daraadeed mar hadaan heshiiskeenu kula heshiinay shir weynaha aanan qaban waa waxna kama jiraan musharaxnimadiisu Cabdiqani Salaf ayaa sidoo kale dul istaagay erayo kulida gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu ciido ka soo yeeray Hussein Hassan Badmaah oo hore gudoomiyuhu shaayay xilkii uu ka hayay xisbiga uu ciid uu ka qaaday hadaba Hussein Hassan Badmaah oo ninkii nagu daadweynay inuu maanta inta TV ga la soo fariisto ay iyo aflagaado aanu waxba ka xishoonin waa nasiib darro waxaan si xasuusinayaa Hussein Hassan Badmaah gurigaaga iyo jaarkaaga ayaa waxa tahay kugu filan oo ku garanaya markii laga yaabay message-ka laga soo ashkatiyo oo jamacad dhan ba kaliya kugu soo baxday si aad iga diinta wax kugu sheegto marka adiga oo jamacad dhan lagu dalbaday demo oo kartis face al waraabana waxba ka gaarinin diintu ka baxay oo waa diin laawe waxaan leeyahay oo hadii jeer halkan ka sheegaa ninka la yiraahdo Hussein Hassan niman dhalinyaro oo faysal wato oo lacag siiyo horta dhalinyaradu wax la isku caayimaa wax Ilaahay bixiyo waa wax ugu qiimaha badan leh anaga horta lacag lama siiyo faysal lacagna ma siiyo xisbigaana waan wada leenahay anagu faysal uma shaqeynay xisbigaana wada dhisanay oo golaha fulintaan ku jiraa xisbigaana wax lacag lagama qaatay tabaruc oo lagu bixiyaa oo anaga tabaruc ku bixinaa adigu laakiin sa wax leeyahay markaad saa hadlaysaad leedahay inama wax qaata cidda wax qaadatay waa adiga damiirkaaga iyo dadnimadaadi waxaad siisatay gaarigu Jamaal Cali Hussein ku siiyay ee lambarkiisu yahay inta adigoo nin weyn ah oo 7 sano qurbaha ku maqnaa oo carruurtaada kii ugu yaraa jaamacad ka baxay uu shaqeeyo ayaa gaari yar oo 1500 keer lagu wiibsaday damiirkaaga kusaad inay la dhali karto u hadlaysaa oo weli weynta TV-ga soo istaagay wax uga tiri sidii aad cay la soo fadhiisansa adigoo ku diraya xisbiga Jamaal weedahani kasoo yidhay saraakiishan sare ka tirsan xisbiga mucaaradka uu ciid ayaa kusoo beegmiyay xilli maalintii shalay ahayd warbaahinta Mariyeed saraakiil kale oo ka tirsan isla xisbiga uu ciid erayo kulida gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu ciid sidoo kale qodobo ay ku timaameen in si sharciga ka baxsan gudoomiyuhu isticmaalay Officer Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wariyeena Maxamed Khadar Sooshiyal ayaa warkani magaalada Beledweyne nooga soo diray
عبدي فتاح حسن أفرح الله أمر وكل الدوان حلك قدومي إنما قبل كيران سوقبتي إن مدهنا كم غنا قبل كايا ما أنت واحد ودي بوجس ولا عطي ما قال هذا بلدوينا حرمته قبل كيران يدو سيد ديرا لوجس ولا ويا كذا ديور ذا هو أسكليف وحنا سود وين تكغيب قال يبلش ذا قيب هذا كل الدوان قدومي هراء قبل كيران سياسي عبد الفتاح حسن أفرح يا مركي وسوق عري مقالة البلدوينة وحى أولى كل ماي وقاس حسن وقاس خليف يبلشوا ذا كنا البلدوينة استجونا كور بحياي إما شيء سب البلدوينة وحنا وتاجر أموجي شركة دبوه شيء سنتة أي وضعن خاركم إذا دو كرقن كقبل كا ورنتي خلا خارع بدن يخلا دار شب بدن ودعاي إسكو سعلي نال ونحسن وحلاق قبل كرا ورنتي لقو فاني كرنا خير إله خير هكسيو وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن وركي أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن لكن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن سومارين أنا سكان الربا، سومارين أنا سكان الربا، إن شاء الله تعالى وحرجينا يعني هل شيء يدعى، ذاتك قبل كان مثلا سياسيين سائل لرح حسابته، قفوا البوحو قطوا ذن كانوا لقول حسابته، قفوا وحود دمانا لقول حسابته، قفوا وحود ترنا، هدوا ذي أن قريدونا، إن شاء الله تعالى هل مديان ربعين عبده دبام بريان ودك مرين حبايبناي قدومي هرا قبل كي عبد الفتاح بلدوين و خو ادايا قدومي هي ربا هدن قدومي دمبول رادينا ما جرت واخ كلا الراديو قدومي دمبول رادينا ما جرت شاشه كلا لو غدبايا وخا سميشه كبا جيران ددك لو جاه وريرين ان هيس كا دافار معنى كلا الربا اي واخ فيعان اي همي اي دلن يردان اني سنغا تاريخ شركه دبوشيسينتا صوماليا dagaalka ka dhaca walaalada ka dhaca aniga waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyay Soomaaliya ee dhibaato iska jirta hadaan dadka la heshiisiin wax socon karaa ma jiraan Soomaalina wali cid heshiisiin ma jirto dib u heshiisiin kasta maanta jirta birri taas jirto doonto way socon doontaa waana taageersanahay shirkaasi waa shir fiican waana soconaya insha Allah ta'ala guulna waa laga gaaraya taageerana uu helayaa imaashaha gudoomiyaha hore ee gobolka Cabdi Fitaax Xasan Afrax ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee uu yimaado magaalada Beledweyne tan iyo markii laga qaaday xilka gudoomiyenimo ee gobolka Hiiraan Maxamed Qadir Cabdulle Somali Cable TV Beledweyne munaasabad lagu taageerayo musharax Maxamed Cabdullaahi Toolman oo doonaya inuu ka mid noqdo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya sanad 2016 ka oo maanta lagu qabtay magaalada London xalfadina sidan ayay u dhacday Somalia to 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 fogaashaha dheer leh isla markaasna u sharaxan jagada xilbanaanka ta mudane maxamed tolman oo wada taqaanaan sharafti iyo wanaag aad uga soo qayb gasheen mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idin ka mahadcelinaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa oo garabkiisa fadhiyo walaalkay maxamed abdullahi ali tolman oo ah musharaxa caawa xafladan ay ku saabsan tahay waxaan eeb uga rajaynaynaa inuu noqdo guul ka qaado meeshii muraadka uu leeyahay Ilaahay u fududeeyo xafladan oo ku saabsan musharaxnimada Maxamed Cabdullaahi Cali oo aad garanaysaan in aqoonyahan inuu yahay inay soo xulaan dhalinyarada wax baratay sida Maxamed Cabdullaahi Toolman sida inuu noqdo xildhibaan runtii xildhibaannimadu waa wax weyn oo muhiim ah waxay ka muhiimsan tahay mararka qaar ku xitaa jagooyinka kala wasiir waayo baarlamaanka waa meesha laga hago lagana hagaajiyo lagana saxo dawladda hadii marka baarlamaanka aan u helno dad fiican oo maareeyay good quality ah oo aqoon fiican leh 200 iyo 500 tagmo wada noqon karaan dad wada educated ah
Soomaali maanta markii loo fiiriyo xaaladda ay ku jiddo hadii aan saas wax loo xulan oo aan la iska hormarin ninka la isleeyahay magaca Soomaaliyeed buu ku hadli karaa sida Maxamed Tolman waxaad ogaanaysaan dal inaynaan dib danba u arkayn wiilka dhalinyarada ee Mr. Tolman anagu waxaynu aragnaa haween haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeedna aynu nahay in uu yahay qof u soo istaagay danaha Soomaaliyeed kana samata bixin kara walaalkeen ilaahay ha u fududeeyo xilka uu raadinayo waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka jooga magaalada Muqdisho ee xildhibaanada xulaya in ay dadka aqoonyahanada ah ee da'da yar inay u fududeeyaan in macnaha ilgooniga ku fiiriyaan marka waxaan rajaynaynaa oo ilaahay ka baryaynaa wiilasha yaryar oo dhalinyarada ah oo noo haynayo inaa ka mid noqotid inta badanna ay ku soo dabagalaan oo ay ka fiirsadaan dadka qiimaha badan oo meeshaan isugu yimid walaalkay Maxamed Tolmoone waa soo dhaweynayaa guuleysan leeyahay insha Allahu ta'ala waa in calooshu loo sadaa dhalinyarada taageera gabdhii wiil kala ma laho waxa ay wax soo bartay oo dhalinyarada oo UK oo dhan annaga waxa weey waxaan u heelanahay dadka wax bartay oo dhalinyarada oo Maxamed Tolman iyo daadiisa iyo daal lamidaba inaan xaflad u sameeyno oo sagootino walaalkeen Maxamed Tolman waxaan leenahay soo dhawow xidka lagu admaday iyo meesha aad u socotidna sama ku gaar wad Maxamed Tolman oo caaw xalfadiisa aan halkaan u farino inuu mustaqbalka dhow uu fiijirka Soomaaliya uu noqdo xildhibaan anoo ku hadlaya magacayda iyo magaca jaaliyadda kalalka shanaad ee DDSI ba waxaan rabaa walaal soo dhawaaw waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflada taageerada ah ee saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Tolman waxaan ku leeyahay hambalyo xilka doonaya Allah u sahlo mooshinkan hala yareeyo xildhibaan waxaan leenahay walaalkay xilka qaada Allah kula garab galo mid ka soo baxana Allah ka dhigo waxaan dhammaanteen isugu nimid inaan sagootino walaalkeen Maxamed Cabdullaahi Tolman oo aan rabno inuu ka soo baxo waxyaalaha aan dhaliilayno dhan waxyaalaha aan isugu sheegi jirnaa halkan ayaan rabnaa inaan farintaas u dhiibno wixii loo soo maray waad ogtiin calanka dhalinyaro ayo calanka dhisan yahay ayaa maareeyta dhulka liriga oo maanta wadanka aan jabsanay Maxamed Cabdullaahi Cali caawa waxaan rabnaa oo halkan u joogno ka barqaata kacayna waxaan ka markaata kacayna Soomaalinimadiisan ka markaata kacayna waa nin Soomaali ah waa nin aqoonyahan ah waa nin mudan inaan u markaata kacno Soomaaliya hanu laato ay markaa sababta aniga ugu dhalisay xilligan anoo shaqo fiican haysta inkastoo aan naftigu yareen haddana nin dhalinyaro ah saas sheegteen ba meel la isku dilahayo lacagtay qaataan waa 2500 laba sababood baa ugu kaliftay sababta kuwaad ugu kaliftay waxa marxaladda waddankeenu marayo oo marxalad adag waxaan filayay aniga ma aanan filaynin ismaan lahayn xilliga beelbeel wax lagu raadsanay soo taag waxaan islahaa ragga baarlamaanka walaalahay hadda naga horeeyay waxay na gaarsiin doonaa sidii horeba uu maqashan 2016 oo waxa dhici doona one man vote anoo markaa isku kalsoon waayo qofku wuxuu xataa isku kalsoonaan karaa madax dhab yahay marka dadkiisu ay doortaan ogaada waxa muqaddas ah oo laba taabtaan ah diinteena islaamka ku walaalaha ku nahay iyo calanka buluugga insha Allahu ta'ala hadalkan ku dheeraamayo waxaan ballan idin ka qaadayaa codkiina inuu sameeyo ilaa gaarin idinkuna saa idinla shaqaysaan ila si shaqeeya ilaa kursiga gaarin tahadadaasi waxay uu ku mutaystay waxqabadkiisa maadaama waddankan ingiriiska wax badan ka shaqeeyay madaxweyne ku xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baasha ayaa waxa uu xariga ka jiray maxkamad uu yeelanayo maamulka gobolladaasi warkani waxa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdi Faarax xaruntan cusub oo maxkamadda maamulka gobolada dhexe ay ku shaqeynayso ayaa maanta xariga laga jiray waxaana ka soo qayb galay gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Yuusuf Xasan Ciyow iyo mas'uuliyiin kale oo ka socota maamulka Central State madaxweyne ku xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali ayaa xariga ka jiray xarunta cusub ee maxkamadda maamulka gobolada dhexe ay ku shaqeynayso munaasabadan lagu daahfurayay xarunta cusub ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Yuusuf Xasan Ciyow gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud maxkamaddii gobolka Galgaduud awalna hore u ahaan jirtay haddana la dayactiray la dhisay la hagaajiyey inaanu isugu nimaadno inaanu ka soo wada qayb galno furitaankeeda
آدي آد بي شرف يا كرامة نوغوط هاي خنتي وانا كفر حسن هاي هدي عدال الله هلو خير باي معنا هاي وايو إلهي وحلو كعلي هاي قرصوك حقيقة وعلمك إسلامك كل سنة هي إلهي كعلي هاي إلهي وحلو كعلي هاي عدي سمي سنة إلهي وحي رماني سيان وحوي دادكو إني أغادان قولي الله إنسو إن السلام أهاي العدالة عدالة إن أي تهاي وحب له آدك وسمايستو إلهينا وسمايي أنك إلهي دستور وسمايي شرعي وسمايي وحوية هدي ودن إلهي سمايي أن قادنا وعدالة أدان كلا حنانا وعدالة درو مارك الله الله دبافرا مد عدالة مد عدالة درا علي باشي فارح علي مدعوين كوغانكا سنتر الاستيد ايا سلم ميزا مداشا وقاها الله يساقونا بلشادة قبلة الدحوكو باقي انا الا شقيان محكمة دا سي عدالة الله الو وحان وذلقنا هاي ميل عن آدي آهو كوبنايد بيكو شقين شرين او عن كفل لين شقادو دا اي وقو اديقا هيان بلشادو دا حدنا ماانتا وحان هلني الهي مهديس ميل اي كو قدن كران واجبات كا امد ايو هيان oo adeega garsoorka insha Allahu kariim qaymiisa kala duwan oo ugu adeegi doona bulshada ku nool dowlad goboleedka gobolada dhexe insha Allahu kariim waxa aad iyo aad looga hadlay ahamiyadda cadaaladu ay leedahay ahamiyadda cadaaladu ay leedahay ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa tilmaamay inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba ayaa ayad ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku yiri كلمة العلي مركا ليرادا وحويان اسم من أسماء الله ويه إلهينا وجعليها مقعص وأنا مقعيسة إن الله عد ويحب العدل إلهينا عدالة وجعليها دولة نيوة مركا أدوك اللقاء الله أيوه نوع كستو أي تهيدين كستو أي هايستان داد يوغا أدوك كل نولي وحا صردقوا أح عدالة صردقوا أح دولة نيوة عدالة واح انت كلوا واح كبها يا أيضا واح وأيضا مدى برواقة يهور مركا لقارا وأيضا مدة دتك أي قوة الصعدان وأيضا مدة دتك أي سكوت جعلان وحويا أيضا ويا مدة وحكة سهشة أو نرشة قيمة هذا كلا دوانا عدالة دواي عدالة هذه لها لو أنا أكبر لها لك أحمد عبد فارح تيفيق عالمي جاي سومالي كابل لوس مرب dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xariiqaha dhadhaab ee wadanka Kenya ayaa waxa ay cabasho la xadlay ka muujiyeen shaqalaan baahsan oo xilligani haysta iyadoo maalintii shalay ahayd laga xusay guud ahaan ba caalamka kowdamay oo ah maalinta shaqalaha adduunka warkani waxa xariiqaha dhadhaab inooga soo diray wariyaheena maxamed aweys maxamuud daacad iyadoo kowdamay ku beegan tahay maalinta shaqalaha adduunka ayaa waxa si weyn loogu xusay meelo kamida caalamka oo ay ka mid yihiin xariiqaha qaxootiga dhadhaabkii gobolka Waqooyi Bari xusitaanka maalinta shaqalaha adduunka ayaa waxa si weyn u soo dhaweeyeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xariiqaha dhadhaabeed iyadoo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan xariiqaha qaxootiga dhadhaabkiinya ay ka caawanayaan shaqalaan baahsan waa kuwan qaar ka mid ah iyagoo u warbixiyeen TV-ga caalamiga Somali Cable aadan keenan oo ku macdheer baroon waxa ka mid ah ilaalinta ku dhaqan xarada qaxootiga xaga dheer maanta oo aad baan ugu faraxsanahay maadaama loo dabaaldegayo maalinta shaqalayaasha adduunka way jirtaan dhalinyaro fara badan oo shaqalaan ah hase yeeshee waa tan ku kalliftay inay tahriibaan wadashay aadan naftooda biimeen badeen maran ku baabaan qaar ka badbaado marka waxaan soo dhaweynayaa dabaaldegga maalinta shaqalaha adduunka ee lagu daro shaqo abuurid dhalinta Soomaaliyeed Bismillaahir Rahmaanir Rahiim anigoo ah Bashiir Baruudi Gaxnuug oo ku nool xarada qaxootiga xaga dheera waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shaqalaha adduunka meel walba oo joogan gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee jooga Kenya xariiqaha qaxootiga iyo dalkii hooyo sidoo kale waxaan soo jeedinayaa ama aan jeclaan lahaa inaan ka hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa xariiqaha qaxootiga joogaba waxay ka cabanayaan inay jirto shaqo la'aan baahsan taasoo sababtay dhalinyaradii Soomaaliyeed inay wadamo kale u taariibaan iyaga oo raadinayay yani noloshooda si ay ku maareeyaan taasina ay sababta naftoodii inay badaha caalamka ay ku haligmaan waa wax laga xumaado
arintaas aad iyo aad ayaan u cambaareynayaa ka shakhsi ahaan waxaan soo jeedinayaa dawladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u sameeyo bal inta ka maqan ee ama xiriyaha joogta ama wadanka dibadiisa joogta in hadda isaga in shaqo weyn uga ma baahnaan laakiin dhibaatoodu waxay ka jirtaa wadankii ka jirtaa waa in dadka Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loo sameeyo waa in laga wacyigeliyo yani taariibka iyo badaha ay ku daadanayaan waa in dhiirigelin iyo encouragement la siiyo shaqaalaha dunida waxa kale oo aan ku sheegay dadada in maanta ay fiinaankii munaasabada loo dhigay maalmaha shaqaalaha dunida taaso anaga badana aan u dabantay kan sababtoo ah inta shaqeyso xariiqa qoysiga aad u yar tahay haddii ay shaqeeyaan waxa ay ula wadaan waxa ay shaqeeyaan marka uu qabsanayo dawladda Soomaaliya shaqada uu qabsanayo in dhalinyarada ku waxbaratay xariiqa qoysiga ee dadka ay u sameeyaan shaqo abuur cidii ay samayn lahayd la dhahay taaray shaqeystaan dalkeena ay u baahan yihiin oo aad u weyn haya marka waxaan qabsanaynaa ama waa gartay dabcan xiriyaha qaxootiga dadka Kenya ee dhalinyaro far badan ayaa ku sugan inta badan ee qaar ka waxay ka caawinayaan shaqo la'aanta marka dhalinyarada soo kale dawladda kaalin ila inta ka qayb qaadan kartaa waxay ka qayb qaadan karaan kaalmo muhiim ah aad muhiim u ah dhalinyartan waa dhalinyar aad u far badan oo tixraac hadii aan dhahno xataa aan koobi karin inta waxbaratay inta waxbaratay aad bay u badan tahay boqolkiiba boqol dhalinyarta ku nool xariiqa qaxootiyada ee dalka Kenya aad bay u qabatay waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo ka shaqeeya isbitaalada kuwa ka shaqeeya iskuullada kuwa ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan hay-adaha u shaqeeya waxaad arkaysaa yar dhalinyara oo qalliinka ku takhasusay oo dadka qaba oo takhasuskiisa ama laabka ku takhasusay oo laabista ah oo haddana qaadanaya lacag aad u yar oo xataa nolol maalmeedkiisa aan ku filnayn aniga waxaan idhaha cabdifataax maxamed ibraahim waxaan ahay dhalinyarada ku nool xarada qabatiga ee dhibaab kastan xagadheere waxaan ka deganahay bloga dhiiban mutaxadarkan meeshaan fadhiyo waa meel muharad oo dukaan ah dukaankan ma fadhiyo inaan micnaha ka adeegto misena aan gadgado qof iska lahayna miihi laakiin inaan hoo fadhiya bees ahaan meesha inaan aan ka imaado aan fadhiistinay tahay waxaan igu kaliftay arrintaas iyada shaqo la'aan marka dhalinyarada meelaha haddii dhalinyarada qaxootiga aanay dhib weyn oo ugu weyn oonahaa wuxuu yahay shaqo la'aan waxaana ka codsan lahaa hay-adaha samafalka inay shaqooyin abuuraan si micnaha u yaraato fikradooyinka in micnaha la tahriibo oo hurubti ilaa meelahaas magacaygu waa maxamed farxaan abshir cagabaruur haddaan ka hadlo dhalinyarada shaqo la'aanta haysata dhalinyarada waa shaqo la'aada waxaana way barteen dhalinyarada shaqo la'aan ba haysa waxaan ka codsannaa dhalinyaro waxbaratay in shaqaal la siiyo hay-adu shaqo siiyaan haddaan shaqaysa dhalinyaro helin way taariibiyaan waxyaala falaxun bagbacayaan dhalinyaradu marka saameynta hadda annaga qaas ahaanna taabanaysaa marka waxay tahay shaqaalaha adduunka marka ay dabaaldegayaan waa shaqaala waddankooda jooga mashruucoodii iyo jallanjigoodii iyo daqli kordhintoodii ka hadli kara marka annaga shaqaalaha hadda maanta ku dhaqan xiriyaha qaxootiyada dhadhaab saameynta xaggee la eg ayaa soo gaartay markaa dhahno marka shaqaalanimada waxa aad iyo aad u yar ah dhanka qaxootiyada laftigeeda shaqaalaha noqoshada shaqaalaha ama kamid noqoshada shaqaala weynaha ya mataqaanaa wax xadidan ah marka ma dhihi karno shaqaalaha farxadda iyo damaashaadeeda ka qayb qaadanaya ama moraalka ahaayaanahay marka shaqaalo waa nahay laakiin shaqaalaha hadda higsan kara shaqaalaha adduunka ma nihi laakiin magac shaqaalo waan qabnaa taasoo ay ugu badan tahay shaqa yarista dhadhaab oo dhalinyarada wax akhrisatay oo aad iyo aad u hooseeya iyo inta shaqada heshay oo aanan haysan maanta fursado ah in ay shaqaalinimadoodii ay bulshadooda wax taraan dadkooda wax taraan wixii ay ku shaqeeyaan ay dhaafilaadahay wax mataqaanaa nolol maalmeedkooda magaalada joogooda aan sidaa u dhaafsaneen si kastaba ha ahaatee iyadoo guud ahaanba maanta in shalayto deegaanadana dhadhaab iyo faafi iyo gobolka waqooyi bare dalkale kenya oo laga xusayay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxaa dhanka kale shaqo la'aan baahsan ay ka cawanayeen qaar ka mid ah dhalinyarada soomaaliyeed ee ku jirta xeryaha qaxootiga dhadhaab maadaama ay ka cawanayaan shaqo la'aan baahsan oo imika la daalaa dhacayaan wmaxamuud aw isdaacad somali cable tv xeryaha qaxootiga dhadhaab kenya gobolka waqooyi bare mid ka mid a beelaha dega jubbooyinka ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada muqdisho iyagoona ka wada hadlaya sida ay uga qayb geli karaan doorashada 2016 ka dhici doonta dalka waryaheena cabdiqaadir jijiile ayaa warkan inoo haya
مناسبة دنمان تكدعذي دي مقالة مقدشة عاصمة الصومالية يا وحي شميد كمذا بيلها الدقد ديقانة دي جوبلان قراهن بيلك سجد قبل كقدو وحنا مناسبة دن كسوقب قلي السياسيين سيوين لغي يقان ديقانة دي جوبلان يحلبانا كترسن دولة فدرالك الصومالية يا ما ملك جوبلان وغورين مناسبة دن او يكم دوبيين بيشر الحسن ايا وحي كسو صارين قضبو وحكو اولا او يكمي ان بيشاني اي كقب قاتان أود قيبسي كجرة ديغانة دي جوبالان غراحان مامولك جوبالان إيا دولة دي فدرالك سوماليا إيا سيدا بيشاني أيوغو ميدو بيلهيد آري محاد أحديدا وغورين مناسبة دان وحا كهالي حلبان شراء علوب وكمي دا حلبان دا بارلمان كجوبالان دود دير كدب شركة وحا كسو بحاي قوضبا دورا قوضبا دا سواء سيدان سو سعود كو بيشو وحاي سيب بوحدة وتاغيرتي شركي بيشان سو داخ لو غاري مغارد كسمايو اي دي بيشين تا باشا هاي جبلان شركي كويشين باشا سب وحده يو تاغيرتي وان لا سو دوي لمر لا وهاي كلو باشا اسكو راعدي ان لا قيب قاطو امانك دالكا غودهان يو دبو خورينتا دال كودن إن قيبي ولا قاتو سدح إن لقى قيب قاتو أما يبيش وديار جرودو سيدي لسمها مامل دولة الشبلان حكومة دال ليس دونا أي متقع سامي أي كل يهين أي هو قادر الله هيا قطب كفرات وحيك الله يبيش سكر عادي إن لا سمي جودي وذكرة أو كشقيه لما نقدر بدن حد عن صوت شيء سكتوا دبروا قطب كشناد وبيش وحيسكر عادي هنا بيش مدودو من نمو أي سميسو إسلامر كان أي بيرها الصوماليد أي درس كلا تهين أي كلون ولدان من نمو يو درس هناك يو استحقل بلش قطب كقدم بيو وحي بيش سكر عادي سيبو تشيرة تاجيردة iyo heeli hoble in si dhab ah u taageerto maamulka Jubaland oo madaxweynaha ka yahay Ahmed Maxamed Islaam Abdulqadir Abdirisaaq Soofi Abdulqadir Jijile Televisionka Somali Cable magaalada Muqdisho wali waxa la socotaan warka TVga Somali Cable oo idin kaga imanaya magaalada Muqdisho wararka kale aanu idin haynana waxa kamida waxaan saaka booqasho ku tagnay dugsiga hoose dhexe sare Al-Nur waxaan oo bilowday imtixaanka gabagabada sanad dugsiyeedka 2015-2016 ardayda ayaa waxa ka muuqanaysa diyaar garow aad u weyn maamulka dugsiyada Al-Nur Sheikh Maxamuud Maxamed Umar ayaa talooyin wax ku ool ah waanooyin dhal gal ah u soo jeediyay ardayda galaysa imtixaanka waxaan oo bilowday dugsiga Al-Nur baraka bilowday imtixaanka nihaayada ah ودوم رئيس المدرسية كان وحن شاء الله تعالى إذن رجال يا أردي امتحان بورفة ربنا في الفرع أتكلم لك عن الله سبحانه وتعالى وإذن كدوا وحن سيدي هرم اللي يقدر داني عشو قدر دار بينا دراء دراء إذن امتحان فوق سعرة أخرس فربنا يوريبا وقت الواد إلى لسان وقت إلى ينكسو ووحي أبع أمهم سبي امتحانك إله سبحانه وتعالى وحدي كان جيليا إلي من كدب امتحان أعقفه وفرح قليا لما أنتي أي إن شاء الله تعالى ذي جيليا إن شاء الله فصلني بقليا امتحانك إن شاء الله تعالى وروتي جدنا إله سبحانه وتعالى ذي فضيه waxaan sidoo kale dareenkooda wax ka weydiinay qaar kamid ah ardayda galaysa imtixaanka gabagabada sanad 2015 وحن ما انتقلنا بعد التربية وإذا عملنا
رويدي عبد الله محمد سلكيت هاي رويدي يا شناد ما انت معها هاي سدة قليس نحوتها سعيد اسحل فندى صومالي كيبل مقالة باران intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa wixii war xilligan TV-ga Soomaali Cable-aad kala socoteen intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono waa aniga oo ayaan Cismaana iyo baahday kala qayb qaadatay farsamada iyo duubista warkani waxaan idin kaga tageynaa guud ahaantayo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh